هي قايال هاو دنيا ميل والبو ad ka joogtaan tani waa Southern Media Corporation baaritaan dheer aan galnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation waxaanu ku soo ogaanay xildhibaanadii la soo shaqageliyay ee hawiye isla markaana shaqaalaysiistay xildhibaano kale magacyadooda iyo qabiilaadkooda kuwaasoo doonayay in 25 xildhibaan ee wadaniyiinta ah ee ka soo jeeda state-ka Maryland majority-ga uu yahay Digil aw Mirifle in xasaanada ay ka qaadaan waa markii ugu horeysay taariikhda adduunka dal qabiil uu doonayo inuu xasaanada ka qaado qabiil kale waa hawiye oo doonaya inuu xasaanada ka qaado qowmiyadda Maryland Digil aw Mirifle ay ugu horeeyaan haddaba magacyada iyo qabiilaadka ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa balse laakiin waxyaabaha la yaab kale magacyadan iyo qabiilaadka markaad fiirisid waxaad moodaa in irir Soomaali hadalkii uu sheegi jiray hoolay annagana heesta aanu ka sameynay in sidaasi ay u soo duulaan tageen oo loogu goobtay xildhibaanada Digil aw Miriflaha ee Maryland magacyada aan idin akhrin doono waad yaabi doontaan balse waxa intaas ka sii daran uguna naxdinta badan in xildhibaanadaasi ay soo raaceen xildhibaano ka soo jeeda Digil aw Mirifle qowmiyadda Maryland midda iyada duulaanka lagu yahay isla markaana la doonayo in loo dhameeyo laga ciribtiro geeska Afrika dad iyo dunyo iyo maal iyo dhulbana lagala wareego kuwaasoo magacyadooda aanu soo gudbin doono iyo qabiilaadkooda haddaba maadaama markaysa isbahaysi ay ku soo shaqo galeen xildhibaanada hawiye xasan sheekh maxamuudna uu ka soo adeejiyay xildhibaanadaasi waxay ku soo darsadeen xildhibaano daarood ah waxay ku soo darsadeen xitaa banaadiri dan wadaaga markaysa xuquuqdooda aan u doodno oo iyagana dulman magacyada bal ila dhageysta laakiin markaad u fiirsatid waa irir Soomaalihi dhabta ahaa sidii Djibouti loogu shiray oo aanu ku jirin daarood iyo dan wadaag iyo Digil aw Mirifle oo hawiye iyo irir Soomaali yani isaaq iyo yani hawiye ay ku kulmeen iyo ninka ciisaha ah dalka Djibouti fiqi wasiirka arrimaha dibadda oo hawiye ah wasiirka markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha isaaq ah xasan sheekh maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo hawiye ah iyo Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ah oo isaaq ah iyo waliba markayse Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hawiye ah ergeyga Somaliland wada hadallada iyo Soomaaliya iyo waliba adna ku dar oo Somaliland isaaq ah iyo ciise oo geel matala adigu irir Soomaali ayaa aayihii wadanka dhan macnaheedu yiri annaga ka tashanayna iyadoo laga booday Digil aw Mirifle dan wadaag iyo waliba markayse macnaheedu beesha daarood haddana shirka Beijing Shiine laba dir ah iyo hal daarood ah ayuun baa lagu soo darsaday dan wadaag kuma jiro oo Digil aw Mirifle kuma jiro inta kalena waa hiraab waa hawiye xasan sheekh maxamuud oo hogaaminayo sawirka aad aragteen Shiinaha haddaba magacyada ayaanu gali doonaa xildhibaanada waxa ugu darnaa kuwa Digil aw Miriflaha oo iyaga duulaanka lagu yahay ayaaba ugu darnaa oo doonayay xildhibaanadan in xasaanada laga qaado oo daacadda u ah dalka dadka diinta iyo duunyada iyo gobolkii ay ka soo jeedeen state-ka Maryland oo duulaanka lagu yahay bal aanu eegno ma akhrinayo xildhibaanada macnii la rabo xilka in laga qaado meeshan uma fadhiyo hadda laakiin waxaan u fadhinaa xildhibaanadii duulaanka soo qaaday waxaan ku hormari doonaa kuwa xabadda la isaga dhigayay Digil aw Miriflaha koow xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag oo u dhashay Hadame Digil aw Mirifle labo xildhibaan Matkerow oo u dhashay Hariin Digil aw Mirifle saddex xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo u dhashay Hubeer Digil aw Mirifle afar xildhibaan Ismaaciil Ciid Macallin yani Ciid oo u dhashay Macallin Weyne Digil aw Mirifle shan xildhibaan Maxamed Cali Xasan oo u dhashay Eeray Digil aw Mirifle
lix xildhibaan xaawo sokorow oo u dhalatay laysaan digil aw mirifle toddobo xildhibaan maxamed abuukar يعني محمد أبوكر عبدي أو شيء ليسان ديجل أو مرفلة أهانا جري وسيركي أرمها جودها ستيت كميلان لفتا جرين صاحب كيسي سيديد حلدمان عبد القادر دادا أو شيء جلبلي ديجل أو مرفلة طبعا وسير أهنا حلدمان نورا مصطف جودو أو أطلتي لواي ديجل أو مرفلة لبيه طبعا وسير أهنا حلدبان آذن معلن قد شيء قيلد لي ديجل أو مرفلة لبيه طبعا كاسي أيي أهايين تضباطا أي تضباطا كوا هويها كوا كاسي دران دوني إن حلدبان نظن ودانيك الحلقة لغا قادو مقايد يا وتي هويه إساق با وتي إر سمالي أيا دولان كسو قاضي آنو أغنو حلدبان نظر إر سمالي إيا حاينتا شخصيات كأيسوك حايستين بل آنو أغنو كو حلدبان عمر علي أو أولا شيء دودبلي وحلدبان نظر دوني إن حسانات دلقا قاضو حلدبان نظر ديقل أو مرفلي أما قومية دميلان لابو حلدبان جوبسون oo u dhalatay isaaq adeerkeedna uu yahay muuse biixi ninka badda soo iibiyay hadda Etoobiyaanka heshiiska la galay waayahay 15 macni saddex xildhibaan caashakos oo u dhalatay gadabiirsi ama samaroon awdal bay ka soo jeedaa aanu eegno xildhibaan إفراح نالية أو دلتي إساق حلدبان صابر شورية أو دشي سليمان هبر قدر هوي سدد معني حسابته وينصعطا حلدبان محمد عبد القادر أو دشي حوادلي هوي إسلام كان قبه gabadha brotokoolka u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasoo la yiraahdo Hinda Culusow oo awal qabay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland balse hadda lagala wareegay gabadhaasi Cabduqaadir isla markaana uu la wareegay ninkan xawaadla ahaa si official hadda u qaba Jaamacna waxa uu ahaa kuwa lacagta ugu badan soo dhiibay Xasan markuu lacagta u soo dhiibay xildhibaanadan in jagada laga qaado ama xasaanada wuxuuna beegsanayay isagu Dr. Cabduqaadir Jilay waxaan dhigay Dr. Cabdirashiid Jilay oo kursigaasi macnaheedu ay isla leeyihiin uu beegsanayay jaamac waayahay Hinda Culusow ninka qaba waa kan ugu daran buu ahaa isagana oo doonayay in buudka lala dulmaro xildhibaanada Mayland waayahay waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi wasiir ahna xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan oo u dhashay dhulbahante harti daarood wasiir ahna xildhibaan Cali Xoosh oo u dhashay majeerteen oo macnihi kablalax daarood ah wasiir xildhibaan Xaange oo u dhashay biciidyahan majeerteen daarood ah xildhibaan qaali Axmed diiriye oo u dhalatay duduble hiraab hawiye xildhibaan aamina cumar oo u dhalatay isaaq xildhibaan maxamed cajiib oo u dhashay wacaysle abgaal hawiye xildhibaan xusul oo u dhashay abgaal wacaysle hawiye xildhibaan qadra tukaale oo u dhalatay isaaq hawiye isaaq hawiye ku garabtay hadda waa macni dir haddii la doonana way ka faanaan xildhibaan ifraax naaleeye ama nooleeye oo u dhalatay isaaq koob iyo soddonkaasi xildhibaan
oo meesha aan idinkaga akhriyey ayay ahaayeen kuwa ugu daran ee ma arkaysa macnihii duulaan ku soo qaaday xildhibaanada digil aw mirifle ee qowmiyadda Maryland 12 ka mid ah waxay ahaayeen naagihii hiraab kuwii la soo kaxaystay oo magacyadooda inta aan ka sheegnay kuwa kalena waxay ahaayeen ma arkaysa Isaaq iyo Hawiye oo isu soo bahaystay waxay ku soo darsadeen Banaadiri xitaa way ku soo darsadeen oo magaciisi waan ba sheegi karnaa Banaadiriga ay ku soo darsadeen haddii loo baahdo balse laakiin 31 xildhibaan ayay ahaayeen kuwa xasaanada doonayay agajugleynta iyo dhibaatada ku waday ma arkaysa macnihii xildhibaanada ka soo jeeda state-ka Maryland waxaan ka tagay xildhibaan Jeego oo reer xamar ah oo waliba ka soo jeeda Bandhawow dan wadaag dadka dulman ah haddaba walaalayaal magacyadaasi waxay ahaayeen kuwa macnihii rabay in xildhibaanada Maryland jagada laga qaado isla markaasna yacni haddii laga qaadana in la toogto fagaaraha la keeno qaa'inul wadan loogu dhufto iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaasi ka soo shaqeeyay haddii Etoobiyaan lala saftay kuwaan maba la safanin dareenka shacabkooday taageereen de Xasan Sheekh Maxamuud baa gabre la seexan jiray de Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda abiil luga haysta hawiyow haddii qof dambi aad ku ogeysaan gabadha gobsan la leeyahay oo macnihii Etoobiyaan ku eedaynaysa inay taageereen xildhibaanada Maryland de adeerkeed Muuse Biixi ayaaba macnihii Addis Ababa badda macnihii Saylac iyo Lughaye soo saxiixay marka dagaalkan waa kii Irir Soomaale oo lagu soo qaaday qowmiyadda Maryland waayahay haddaynu baranay xildhibaanada la doonayay in jagada laga qaado waa inaan baranaa haddana haddii kuwii weerarka ahaa ee Irir Soomaali qabiilaadkooda iyo magacyadooda aan baranay waa inaan baranaa magacyada xildhibaanadan oo hadda ka hor live-na aan idinkugu sheegnay 25 waxaan sheegi karaa ilaa hadda 20 ka mid ah koow xildhibaanada la doonayay ee Maryland in jagooyinka laga qaado waxaa magacyadooda ka mid ah Dr. Cabdirashiid Jilay 2 xildhibaan Aways Sheekh Cabdullaahi 3 xildhibaan Luul Ibraahim Cumar 4 xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow 5 xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed 6 xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Durra 7 xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud 8 xildhibaan Xasan Cabdinuur 9 xildhibaan Maryan Maxamed Cali 10 xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed 11 xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan 12 xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi 13 xildhibaan Aways Xuseen Macallin 14 xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali 15 xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi 16 xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali 17 xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan 18 xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali 19 xildhibaan Axmed Mashruuc 20 xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer Murjaan intaasay doonayeen in ay la degaan Soomaaliyay ma aragteen qabiil kale xasaanada ka qaadaya xildhibaanadiisii macnihii isaga xilka ka xayuubinaya waa qarnigii 21aad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii talaabada ay ku dhaqaaqeen sirtaanna wayba idinka qarsanayd Hawiye Isaaq baa waxay ku heshiiyeen in lagu goobto qowmiyadda Maryland waa sifa ka dhigan Irir Soomaale ururkii la dhigi jiray muuqaalka xiga kor hadina